xisbiga mucaaradka wadani oo maanta maalintiisii gebagabada ololaha doorashada ay ku soo xidheen taageerayaasha xisbiga wadani ee degmada garadag wacdaraha iyo dhoolo tuska ay ku muujinayaan taageerayaasha xisbiga wadani ee degmada garadag ayaa ahayd maanta sida waxayna taageerayaashani socodee ku soo mareen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada garadag waxayna mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee degmada garadag oo ay weheliyaan guddoomiyaha guud ee xisbiga wadani ee degmada garadag cabdisaxal jaamac xasan iyo madax ka socota golaha dhexe ee xisbigaasi ay taageerayaasha xisbiga wadani kala hadleen fagaaraha beerta xorriyadda oo ay buuxdhaafiyeen boqolaal taageerayaasha xisbiga wadani waxay kuleeyihiin ninkii dhammaan muuse biixi dee boolkii iyo qubab wuxuu nagu soo dhiyay weli inuu naga sii xanuunaya odayguna tuulo kasta iyo magaalo kasta uu tago intuu istaago ayuu dadkiisa la hadlayo khudbadeynayo ka doonaya inay u codeeyaan insha allah dadkuna waa badan yahay wuxuu ahaa maanta waa maalinteena u dambaysay insha allah xisbiga wadani waa xisbiga rajada waa xisbiga horumarka waxaynu doonaynaa inaynu kaga buskanno nabaradii xanuunka badnaa ee ay nagaga dhacay xisbigii kulmiyeenu taageeri jirnay berigii hore isu yeedheen nuurow nuurow uu ku yiri nin carabo dhinac maryaa saa eegay oo ku yimi ninka nuur lagu sheegaya waa nin nuur wixii faydaa nuurakum fakayfa kaana duraamikum haddii madow wiil musaa yahay casaankii nuwas waa kulmiyo markaa idinka guulaysa maxaa ku qadaraneysaa kulmiya muxuu oranaya maanta wuxuu isku xaakim yaalaynu aragnaa wuxuu ku hadlayo maanta markaan bii kursiga ku fadhiisanato muxuu odhan doonaa waxaa maaya uu caradaya dalkaa uu sheegay mu sheegay saa ku sheegay odayaasha cuqaasha iyo salaadinta dhinaca noqdayna waxaa sheegaya inaanay isbedel iyagu gacanta ku hayn laakiin isbedel waxaa keeni karaa bulsho dibudhac ku yimid sida bulshada siyaasiyiin bay noqdeen looma baahna inay u dhexeeyaan oo saddexda xisbiba u dhexeeyaan bay ahayd way ka gaabiyeen saaka waxaad arkayseen kuwa qaarasito meelahaen cuqaala abaal gudi waaye kulmiye maanta waxaynu dhignay gidaarka gida ee ka dambeeya geydkeena ku wareegsan geedka waxaynu ku soo dhoweynaynaa oo ku soo saaraynaa cududeedan ku soo saaraynaa geedkan hoostiisa laguma khasaaro ciddii loogu tashado waxaynu ku soo saaraynaa xisbiga wadani ululkii dhacdayna waxay joogtaa sida cid cali waraacadde cawil cabdilaahi maxamed oo la yare guuldarradu waxay tagtaa hadda halka dhacaysay tagaano maanta waxay joogaan kulmiye taasna waa cadayn inuu dhacayo xisbiga kulmiya xawaaraha uu ku socdo iyo mustaqbalka wanaagsan ee inoo soo socda taasi waxa weye waa guusha wadani waayahay ceel riiga ka dhisayaa soorayaasha garadag meel ka mid a waana xaqiiq aba faarax axmed ayaa ka qoraya riigana sawirkiisii buu itusay yacani maalinta ay doorashadu dhacdo maalinta ka xigta meeshii loo asteeyo ayaa lagu taagaya